xubnaha golaha shacabka ayaa maanta muqdisho ku yeeshay mid ka mid a fadhiyada kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Kulanka maanta waxaa soo xaadiray 142 xildhibaan, waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan. ugu horeen, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dood adag ka yeeshay heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darfiyada badan. sidoo kale, wakiilada shacabka soomaaliyeed ayaa kulankooda maanta aqrinta saddexaad waxay ku mariyeen wax ka beddelka sharciga duulista rayidka ee hawada oo ay soo diyaarisay wasaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. qaar ka mid ah xubnaha ka qayb galay dooda maanta ayaa soo jeediyay talooyinkooda ku aadan wax ku darista sharcigan. qayb dhan ee muhiim ah oo dalka u taagan qarannimadiisa iyo xorriyadiisa, oo haddii lagu soo xadgudbo sida badda, cirka iyo dhulka, oo gobonimadeenna iyo dowladnimadeenna, oo ayada haddii uu galo muran ama madmadow saameynaysa waay sharciyadeeda. marka miisaanka ay leedahay culayskaasi marka loo eego baarlamaanka, maadaama uu yahay hay-adda ee qaranaynaysa wax waliba ay sharciyaynayso, in sidiisa lagu qaato oo uu miisaankaasi makartaya uusan hoos uga degin, iyadoo siinaya wasaaraddana awoodda maaragtay ee annaga dhinaca markaan ka egna ee qarannimo iyo suverenity ayay noqonaysaa. qodobkan waxa la yidhi waa board loo samaynayo guddiga, boardna uu samaysanyahoo banka dhexe, board baa loo sameeyey, waana bankigii dhexe Soomaaliya. miyuuna soo maray innagoo xildhibaana? waa maya. mar hadday sidaas tahay iyo aynu ku doodin wax kale, waad soo akhrinay, way ku jireen, hal la ansixiyo maanta aan lagu kala keenin. waxay ku kala tegayaan qaabka wax loo hagaayo. marka annaga yaanan bilaabin khilaaf wasaaradaha iyo guddiyada la shaqeeya dhexdooda, ana waxaan qabaa wasaaradaha u madax bannaanaato muxuu ahaa guddiyadeeda iyo boorkeeda iyo hay-addeeda iyadaha u madax bannaanaato, ee ayaanan bilaabin khilaaf inay oo ka dhasho wasaaraddii markii aan wasaarad kale ka hoos busno oo laba wasaaradood muxuu ahaa guddigiiya waxaa iska noqonaya wasaarad. hadda maalin dhaweeta miisaaniyadda waxaa la hooskay, miisaaniyad markii aan saxinay waxaa dhibaato noqotay. sidaad la socotiin guddiga masiibooyinka, wasaaradda masiibooyinkana waa jira. qodobka 11aad wuxuu dhigayaa inaan si toosa loo dacweyn karin hay-adda ilaa qofka dacweynaya ama qofka wakiilka ka ahi uu qoraal u gudbiyo hay-adda kuna faahfaahinaya sababta dacwadaas uga gudbinayo. caadiyan waxaa la dacweyn karaa shaqsi ictibaari ah. hay-addu waxay leedahay shaqsiyad qaanuuniya oo macnawiya way yeelanaysa. qofka dabiiciga ah, shaqsiyadda dabiicigana waa la dacweyn karaa. cidda dacwadaha qaadaana waa maxkamadaha. waxaynu leenahay xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. haddii dacwaddu ay tahay dacwad ciqaaba, waxaa kaleenu leenahay xeerka habka ciqaabta ahaa habka madaniga ah. midda kale, waxaa idiinga mahadnaq arrintii sida wanaagsan ee maanta aan uga wada doodnay ee noo muuqatay sharcigan muhiimadda iyo mudnaanta uu leeyahay dalkeenna. marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne in aqalka saarintu ansixiyo, madaxweynahan uu saxiixo, sababtoo sharciga waxaa ka dhalin doona runtii xeer nidaamiyayaal aad u badan oo noogii xeran maaragtay madax bannaanideenii duulista rayidka oo aan la soo wareegin iyo dhammaystirkeedii oo dhammaystiran. waxaana intaa kadib xildhibaanadu ay meel mariyeen ugu horeen heshiiska damaanad qaadka darfiyada badan, waxaa ogolaaday 139 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan. sidoo kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey sharciga duulista hawada rayidka. 104 xildhibaan ayaa ogolaaday, hal xildhibaan ayaa ka aamusay, hal xildhibaan ayaa diiday. sida uu ku dhawaaqayo guddoonkii fadhiga maanta, heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darfiyada badan waxaa ku kor qoday 139, waxaa diiday hal xildhibaan, aan ka aamusay labo, sidaas heshiiskuansaxay. xildhibaanada golaha shacabka ayaa shaqeeyey wax ka badan waqtiyadii loogu talagalay kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka, taasoo ahayd muddo 4 bilood ah. 10-kii Julaay ee sanadkii hore ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo u furay kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka xildhibaanada golaha shacabka. waxaana xildhibaanada golaha shacabka xilligan ay shaqeynayaan muddo ku siman ilaa 6 bilood, taasoo ka badan waxyaabihii waqtiyadii ay shaqeyn jireen inta lagu guda jiray kalfadhiyadii kale ee golaha. mahadmud tawakkil, shabeelle TV, muqdisho.